kulankan oo ay isugu yimaadeen bulshada reer galmudug ee ku sugan magaalada dhuusamareeb iyo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug oo ka dhacay magaalada dhuusamareeb ayaa ku saabsanaa isweydaarsi aragti bulshada iyo xildhibaanadu ay ka yeeshaan cidda mudan hoggaaminta galmudug iyo sifooyinka lagu xulanayo maadaama galmudug u baahan tahay cid ka samata bixisa waqtiga adag ee lagu jiro bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa xildhibaanada u jeediyey in ay ka soo baxaan doorkooda hoggaamineed kana fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara niyadda bulshada gaar ahaan ka gudbidda tuhunka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xildhibaanada cusub xogayaha dowladda hoose ee magaalada dhuusamareeb xasan tahliil iyo qaar ka mid a bulshada munaasabadan ka hadashay ayaa ugu horreyn ku waaniyey xildhibaanada in ay kaalintooda gutaan iyagoo u jeediyey ammaan iyo dardaaran ku qotamaa howlaha socda marka annagu ka maamul caasimad ahaan waxaan soo dhoweynaynaa wadahadallada waxaan soo dhoweynaynaa waxisweydaarsiga xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug runtii waxaa lagu doortay si dhib badan si aada iyo aada u dhib badan isqabqabsi badan kursigiiba ay soo doontay 20 nin ugu yaraan kadib haddana goobjoogan u ahayn sidii doorashadii guddoonku ay ku dhacday dowlad goboleedka galmudug goobjoogan u ahayn waa fiirinayn runtii annagu wax aan ku durna ma aanaan arag barnaamij aada u fiican ayuu ahaa doorashooyinkii la arki jiro kale ayay ahayd dadka reer galmudug waan idinku faraxna markii laydin doorto doorasho xor iyo xalaale aad ku soo baxdeen markaa idinku faraxna waxaan u baahannahay sidii aan idinkugu faraxnay inaan u helno galmudug cadaalad ah horumarsan aan dib u noqon dadka shacabka oo baadiye iyo magaalo intaba jooga oo galmudug ee baaba ah galmudug ay ku raystaan ku soo baxaan wax ku bartaan ku naaloodaan waxaan u baahannahay in aad taas ka shaqaysaan kitaabka anaga noqda aragteen waxay inaga sugaynaa madaxweyne cadaalada waxay inaga sugaynaa baarlamaan cadaalada waxay inaga sugaynaa ku-xigeen cadaalada waxay inaga sugaynaa galmudug horfadhay anagu waxaan baaqugaana haddaad galmudug akal rabtaa diyaaradaa raacayna waa tagaynaa waa tahriibaynaa waa kala tagaynaa waa dhaqaajinaynaa galmudug waxaa idinka ina banaynanaya intaad dodaataan haddaad inta galmudug aad ku soo baxdaanna maantiin waxaad u dhaarateen dalka dadka iyo diinta inaad u taagan tihiin astaan u tihiin odaygii shalay ku soo saxiixa oo ku keenay maantay shalay haddaad qabiil ahayd maantay waa ka baxday waxaa tahay xildhibaan her state sida ugu macquulsan ee uga gudbi kartaan inaad uga gudbisaan adinkoo waxyaalo badan xiirinaya run ahaantii waxaan rabnaa inaan gacan saarno meel kasta ee aad mari weysaan ee bulshada iyo dadka saano kale inta isugu nimaano aan isla soo hor fadhiisanno meel kastoo la mari waayo ee aad u aragtaan diriqi inay tahaan aad bannaanka keentaan oo tiraahdaan halkaas ayaana la haystaa halkaas iyo halkaas ayaana wax ka jiraan run ahaantii xildhibaanada kulankan ka soo qayb galay oo iyana goobta ka hadlay ayaa bulshada faahfaahin ka siiyey howlaha soconaya iyo dhab ahaanshaha dareenka bulshadu ka qaaday muranka siyaasadeed ee maalmahan taagnaa waa kuwan xildhibaan xasan afire iyo xildhibaan qadar juun barre oo xildhibaanada madasha ka hadlay ka mid ahaa iyagoo faahfaahinaya howlaha kuwa maqan iyo kuwa jooga anoo ku matalaya waxaan rabaa inaan idinkaga ballan qaado waxaan ii soo saaraynaa qof aad ku qanacdiin ina matalo 4 sano ee soo socota oo aad ku farax doontaan haddii laheedmo adinkuna waxaad ku qanacdeen dadka isku aragti maahan qoftii ninkii soo baxa ku qanaca inta badan ayaan rabnaa haddii laheedmo inaan warkooda u raacno inta yar ha ku qancaan waxaan soo saarno sidii hadda ragga qaar soo jeedeen istiqaarana waa gelayna salaad badan usoo tukeenaa ilaahay inuu galmudug meeshay ugu fiican uguna horumarka inuu ilaahay dhigo waxaana ka fiirsan doonaa musharaxa soo baxayo annagoo dhowr mar ku qiimeyn doona qaabkuu dowladdu la shaqeyn karo qaabkuu dadka iskugu wadi karo qaabkuu horumar u keeni karo qaabkuu deegaanadan kala maqan oo kala hadda horta usoo xarayn karo qaabkuu u keeni karo deegaamada maqan oo baakan shabaabka gacanta ku jiraan u xorayn karo annagu u kala qiimeyn doono waxaan isku dayaynaa inaan keenno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aad ku faraxdaan annagana aan ku faraxno kulankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo ay isugu yimaadaan bulshada iyo xildhibaanada galmudug oo diradda lagu saaray cidda mudan hoggaaminta galmudug iyo talooyinka bulshadu u wada xildhibaanada cusub taasi oo aan hore u suuragelin cabdulaahi warsamo rooble somali news tv dhuusamareeb